diyaaliga dow halinde haye hay halal anigu aabaan ahay daacwad miyaa kugu yimid waa may soomaa maya hooyada daacwad bi kugu tibid maya barnaamijka yaraan support gareenaya aad wado hablaha aad gabadha 500 doolar baa u diray bay ka xuyin dadkaani ma garatay ya 500 dafay maxaa laga xumaanaa intan ee taa jirtiga u dirayo ayay ka xuyin abaad yaani marka dub kala ma hadlo adiga wixii daacwadu ku yimaado sama qaabishid ha ana dadka ay qurux iiman kuma haysto bay intima laakiin maxkamada iimaaneysa waxa bisha dadka waxaanu sii ka dhacabtiyo ogow arintaas xasaasi weeye sheenaale biil kan xil horkada aniga meesha laga helaa wa taqaanaa waa dasukaash oo furabee muxuu biila may ilbasoo madal biil madiba ana iga taqaana fiiri xil hore ee riyo gala hal mar uu yimid nin dabba meesha aynu iska hadlin oo ragnimo iyo balaay isku sheegayna hadda ka bacdi gabadhin xumeey meesha maba ka hadli karbo noloshaadu ku soo qabanaynaa hadda ka bacdi inta aanay soo xumeysin gabdha xumeysan anaga waan u daahaysiin adeer taar mi maqle ha ee adeer oo maribtid miya kiiska ninka meesha aad saarnayna ka hadashay maxaa u dhaxay saaray commenti aanana ka ninka meesha aad horay ugu qoran tahay ninkan gabar uu nin gabar wiil ku inkiray uu rafaadiyay ani ma dhalinu dhahay wacal waaye naagu ka raacay naagtu u soo diray suu u caayilaha youtube meel kasta ku jirtaa ninkan gabar islaamig qofkii xumeeyay meesha uu soo korin gabadha caawa gabadha amiir quruxa lahay gabadha maleysi joogto waaye youtube ka fiiri meel kasta isticmaasha aadna la dhalatay maanta dhasoo seey ku jiray waa qolo maanka ana qani walaal tu yahay saq waan maana u maleena ishaaq ma ogaayo jeedi sigi sa qoran marka isaga aamina qurux miyi maani maxkamad mi maani ma qani ina iman is laakin meeshan soo saarin adeer waan inay dad daran gabadhi tumbay in fiican ma aha nin xun waay gabadhi sayid u caayaan dhanay magaalada meesha ka oynaysay wareed arinta bishaaraha laga dhamaado daayro hanbar kulaas maxaa maxkamada qof kasta u dhaxaysay suq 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 baakiisa laba daayro talaaska garba ma qab kartaa haddana caawa kiis adag baaba soo dhaco kiin jaamaca soo dhacda kiiskeedii fanaanada kiin jaamaca dhibbaro war tiktok taleefan kaal mar iga qabo abu oo kusoo wacaa tiktok ama isaga baxa kiin jaamacay haddana maxaa jira bishaara dhamay dhawrta hadalka hala kala suu safka hala gala soomaali meesha xaaladda waa adagta tiktokan kiin waa lahay wey kiin jaamac waa ooyisa haye soo qabo daahiro ina aver mi maqshaa ah